Hello, dhamaantiin aad baan wada salaamaya. Waa isagii oo live soo galay. Waxaan doonayaa maanta inaan idin soo gudbiyo xoogaa bal ciwaanka dusha korka ku saabsan. Maxay ku saabsan tahay herbal life? Maxaa tika aaminsan tahay herbal life? Intiina badani waxa weeye kolay macluumaad badan waad ka haysataan oo maalin walba idin soo gudbiya, laakiin dadku ma wada dhiraegsana oo kama wada dhiraegsana waxay tahay productigo. Waayo waxaad ku khaldaysaan inta badan waxyaalaha meelaha kale ama shirkadaha kale iyo inay herbal life isku mid yihiin shirkadaha kale soo shaqeynayaan oo kale, sida kuwa kale brotiinaadka ka shaqeeya shirkadaha kale qaabka u shaqeeya, waxyaalahaas aad ka aaminsan tihiin inay herbal life lamid tahay. Waayo mar walba qofku arko garanaysaa shirkada kale iyo markasta uu arko waxyaalo kale ama products kale ama uu soo cunay oo wax iska bedeli waayey ama uu dhibaato kale soo kulmay, wuxuu ku dabaqaa products kasta uu arko ama shirkad walba uu arko inay tiyo kale tahay oo aan magaranaysaa wax isbedela, aanay magaranaysaa u dhaxaynin. Laakiin waxaan siinayaa maanta maxaa yacniga aad ka aaminsan tahay herbal life. Kolay dadkiina intiina badan waxaad ka aaminsan tihiin tahay miisaan dhimis keliya, in miisaanku qofka ku dhimayo oo waxaweye miisaan dejin keliya ay tahay macnaheedu. Laakiin maaha macnaheedu miisaan dejin keliya, herbal life way ka ballaadhantay miisaan dejin. Laakiin qofka marka hore miisaanka waxaa kordhiya waa cunooyinka khaldan ee cuno, waxyaalaha aan u wanaagsanayn ama carbohydrate ku badan yahay ama sonkortu ku badan tahay ama fatku ku badan yahay ama macaanku ku badan yahay ayaa keena qofka miisaankiisa inuu kordho, inuu qofku miisaan badan yeesho. Quraac la'aantay ka timaada, waxay ka timaadaa qad cuna xumada, waxay ka timaadaa inaad maalintii dhan adigu waxba cunatid, untid hal mar wax badan cuntid, taasina wax weeye macnaheedu tahay adigoo bariis iyo baasto fara badan ma cunto culus oo cunayd, tana miisaanka markaa jirkii waxaa dhici karta inuu kugu bararo ama magaraynsaa waxyaalaha iyo stresska iyo cuna xumada iyo waxyaalahaas ka yimaada. Laakiin herbal life maaha macnaheedu miisaan dejin oo keliya, wax badan bay qabataa. Cunnada qofka jirkiisa wuxuu u baahan yahay bay u dhammaystirtaa. Waxay ku siinaysaa energy fara badan, waxay ku siinaysaa brotiinaadkii jirkaagu u baahnaa, waxay ku siinaysaa carbohydrate, waxay ku siinaysaa vitamins. Waa cunto balansiya, waa cunno ka heer sarreysa cunooyinka dadku yacniga ay arkayaan ama waxyaalaha indhahoodu qabanayaan, ilaa qofka uu isticmaala uuna ma dareemi karo. Marka waxaad u baahan tahay marka ugu horreysa herbal life markaad isticmaasho, resultigii baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa wixii markiiba iska kaa bedelaya, haddii awooddaadu ay tahay inay horo baxdo, hadday tahay inaad energy badan hesho, hadday tahay inaad yacniga wax badan oo physical iyo maxayda guud ahaanba iska kaa bedeli karaan, hurdadaada kuu fiicnaata, waxaas dhan waxaa ka qayb qaataan qofka yacniga cunadiisa inay balansi ahaato, inay u dheelitirnaato. Marka herbal life dadka inta badan waxay ka aaminsan yihiin miisaan dhimis keliya, laakiin way ka ballaaran tahay, waana ka weyn tahay. Qofka miisaanka way ka dejinaysaa, waayo markay cunno caafimaad tahay jirkaagii ay wax deeli tira soo gasho, wixii miisaane qaladka kuu keeni dhawey ka baxayaan, ama wixii yacniga overweightka kuu keeni, ama wixii caafimaad darada kuu keeni, ama xaaladaadii isbedelaysay aan marka hore wanaagsanayn, mar walba ab sii tegaysay ee sii dallacmaysay, inuu hurdadu kaa xumaato, inuu caafimaadka xumadaadu sii badato, inuu calool xanuunkaagu sii bato, inuu madax xanuunkaagu sii bato, inuu miisaankaagu sii bato, waxaasoo dhan. Marka iyadu waxay kuu bedelaysaa booskii cunooyinka noocaasa ee jirkaaga dhibaatada u keeni inay kaa bedesho, inay jirkaaga ka geliso wuxuu u baahnaayo dhan. Kabacdi markaa miisaanka isagaas dhimaya, wax allaale wixii khalad marka hore jirkaaga kusoo galay iyagaa markaa tegaya oo hoos u dhacaya. Markaa maxay kuu baalansi garanaysaa? Jirkaagii bay ku baalansi garanaysaa, vitaminiska bay ku siinaysaa, brotiinaadkii bay ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa oo kale feedkii jirkaagu u baahnaa, waxay ku siinaysaa carbohydrate-ki jirkaagu u baahnaa, iyo waxyaalo fara badan aan laga sheekayn karin, runtii oo aan la soo koobi karin qofku ilaa uu feeling ahaan ku dareemo mooyaane. Marka ugu horeysa, haddaba waxaan doonaya inaan idin taayid ka jahil saaro, maaha macnuhu miisaan dhimis oo keliya. Waxaad arkaysaa qof dhuuban oo bilaa tamara, bilaa awooda, bilaa energia oo aad ku oranayso matalan cunadan herbal life baan doonaya inaan yacniga kaa caawiyo saad u isticmaali lahayd, wuxuu ku oranaya aniga dadka burburan baa lagu talagalay, aniga ma baahni, waayo anigiibaa dhuuban, maxaa herbal life sii dilimayso koranaya? Maaha, kuma dilayso. Adiga qudhaada u baahan bilaa nafaqa ku dhuftay. Marka waxaad doonaysaa in adiga qudhaada basekaaga cunto la soo kiciyo, basekaaga cunto la dhiso, si markaa adiga qudhaadu aad qof dhexaada u ahaato oo wixii jirkaagu u baahnaa ku siiso. Marka maaha macnaheedu inaad adigu dhuban tahay aanad u baahnayn. Hataa haddaad dhuban tahay waad u baahan tahay, haddaad xanuunsan tahay waad u baahan tahay, haddaad miisaan kordhin u baahan tahay waad u baahan tahay. Waayo qofka kama maarmo mar walba inuu cunadiisu balansi ahaato. Waxaana ku baraysaa herbal life yacniga falsafad ahaan, waa qofka bilaadanka qaabku u noolaanayo, qaabku noloshiisa ula tacaalaya, wuxuu u baahan yahay su waxaas dhan u helo ayay herbal life ka kaafinaysaa markaas. Waayo way adag tahay keliga inaad waxaas dhan soo koobato aad meel isugu keento. Marka waxaan kaa caawinayaa si aanad intaa maskaxdaada ugu qafulmin in miisaan keliya dhimayso,
laakiin ay ku siin karto xitaa adiga qodhada miisaanka ay kordhin karto ay ku siin karto caafimaadkaaga ay ku hagaajin karto waayo waxa laga yaabaa inaad calool xanuun badan leedahay waxa laga yaabaa inaad yaaniga jirkaagu daal badan dareemiyo waxa laga yaabaa inaad yaaniga hurdo xumo isku aragto waxa laga yaabaa inaad yaaniga madax xanuun badan leedahay timuhu ku daadanayaan waxa weeye araggaagu daciifo waxa laga yaabaa intaas oo wax dhiig la'aan inay kugu dhacdo waxaasoo dhan maalin walbana cuntaada cuntaa haddana dhibaatadaas way faysataa maxaa keenay yaaniga jirkaagu wuxuu jabayaa wax fara badan oo ka maqan marka cilmigani waa cilmi ka duwan cilmiyada ma garanaysaa aad meelaha inta badan ku aragtid ama qofku yaaniga uu yaaniga ka aaminsan yahay inuu miisaan u kordhinayo ama miisaan u dhimayo intaas oo way ka ballaaran tahay caafimaadkaaga ka qayb qaadanaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa habdhiibshiidkaaga jirkaaga u shaqaynayo sida rax saxda ah inuu u shaqeeyo ka qayb qaadanaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad miisaanka jirkaaga kordhi karo isagoo aan fake ahayn laakiin muruqaaga isagoo kuu kordhiya maaha macnaha qofku inuu marku inagu waxaan ka naqaanaa qofku marku miisaankiisa ugu badan doonayo inuu kordhiyo inuu naaxo haddii aanu naaxin ama miisaanka kordhinay inuu dhuubto labadaas unbayn ka aaminsanahay marka maaha yaaniga noloshuna intaa waxaa jirta darajo dhexe oo qofka meel dhexe ku haynaysa waa qofka waxa taana meesha dhexe ku haynaysa waxa weeye inuu borotiinaadkiisa iyo cuntadiisa kale iyo wixiisa kale u dheeli tirnaadaan marka cunno walbaad cunayso subaxii ka bilow ilaa habeenkii waxaad u baahan tahay balansi iyadoo maxayda borotiinaadkii iyo vitaminski iyo feedkii iyo maxayda carbohydrate wale cilmi ahaan herbalife waxay ku baraysaa waxyaalaha feedka ah feedkee baad u baahan tahay feed caafimaada jira iyo feed aan caafimaad ahayn carbohydrate-ka carbohydrate caafimaada iyo carbohydrate caafimaad ahayn waxaad u baahan tahay fat aan caafimaada iyo fat aan caafimaad ahayn waxaad u baahan tahay sonkor sonkorta waxaa jirta mid caafimaada iyo mid aan caafimaad ahayn yaaniga filosofi ahaan ayaad u baranaysaa qofka jirkiisu wuxuu u baahan yahay waxaan u wanaagsanay waxaa laga yaabaa inaad ku doodo sonkorta jirkiigu u baahan yahay sonkorta waan u baahanahay sonkorta kama maarmo dabcan jirkaagu sonkor uu u baahan yahay laakiin sonkorteeba u baahan yahay waa inaad barataa yaaniga sonkorteeba dhib kuu keenaysa teeban dhib kuu keenayni waxaa laga yaabaa inaad sibxi koob sonkora cabto maalintii dhib badan bay kuu keenaysaa marka waxaad u baahan tahay inaad kala barato sonkortaan u baahanay halkay ku jirtaa noocaan u baahanay waa sidee yacniga waa cilmi dheer oo herbalife ku duugan oo ku baraysa sidaad noloshaada waxaad u baahan tahay iyo saad u noolaanayso marka waa balansi marka lagu sheegayo waa waxaweyaan health nutrition marka lagu leeyahay waxyaalahaasay ku saabsan tahay marka dabcan dadka yacniga maaha macnaha anagu waxaan u caawinaa qofka coaching herbalife marka lagu leeyahy xitaa waa person to person oo waxaweya qof baa qof u gudbinaya macnaheedu waxa weeye qofku inuu helo qof caawinaya oo ka caawinaya cilmi ahaan maskaxiyan qofku inuu koro oo wuxuu doonayo uu ogaado wuxuu jirkiisa u baahan yahay ogaado oo barasho ahaan u barto cilmigan oo qofkan coachka ahe ka caawinaya uu u gudbiyo tusaale ahaan maanta waxaad la kulmaysaa qofkaaga coachka ama by telephone baan ku hadlayna ama gurigaaga ama waxa laga yaaba inaad meelaan ku jooga aad igula kulanto life to life aan u kulanno face to face dabeetana waxaa markaan kaa wareysanaya cuntadaada maaha inaan kuleeyahay cunnadan cuno iibso cab way ka weyn tahay waxaan ku odhanayaa cuntadaada maxaad cuntaa maalintii subaxii maxaad ku quraacataa duhurkii maxaad cuntaa maxaad dareemaysaa habeenkii ma seexataa biyo badan ma cabtaa goolkaagu muxuu yahay maxaad doonaysaa inaad jirkaaga miisaankaa ka bedesho ama lifestylekaaga ka bedesho hadafkaagu muxuu yahay goolkaad doonaysaa inaad higsato jir ahaan lifestyle ahaan waa coaching oo qofka ka caawinaysa inuu qofku yacniga helo hadafkiisii gaaro laakiin maaha macnihii inaan ku imanaya cuntada iska iibsanayso maaha waxaan inaad miisaan isticmaalayso miisaan kaa dhacayo waxa weeye waa coaching waxa weeye filosofad ahaan qofka ayaa la barayaa siduu noloshiisa hadafkiisa u gaari lahaa siduu u heli lahaa wuxuu jirkiisa u baahan yahay siduu u heli lahaa cunno dheeli tiran si uga kori lahaa yacniga waxyaalaha yacniga dhibaatada u keeni waayo waxaa jirta maalin walba cuntadaad cunto waxaa laga yaaba inaad calool xanuun ama dhibaato badan kala kulanto waan ku xanuunsadaa baa tirahdaa dhakhtar baan u baahanay maalinba dawaad qaadanaysaa waxaasi dhibaato badan ku geysa dawaduna maaha dantaada haddaad maalin walba dawo isticmaasho dantaada kuma jirto waayo haddaad dawadan maalin kasta isticmaasho intay dhibaato ku keenaysa inta jirkaa gaarsiinaysa inta jirkaa gaarsiinaysa fara badan iminka tusaale ahaan dawad soo qaadatay dhakhtarkaa tagtay dawadii wuxuu kuu soo siiyey gows baa ku xanuunay gowskii baad dawadii usoo qaadatay waad cuntay gowska wixii xanuujinayay ma aadan joojinin maalin walba waad isticmaalaysaa halkan aad ka baxday sonkor baad soo cabtay ama chocolaad baad soo cuntay ama waxyaalaha xanuunka gowskaaga ku jira keenaya ayaad isticmaashay deetana dawadii dibbaad haddana u qaadanaysaa maaha xanuunka mid weligaa kaa tegaya maalin walba dawadii waad isticmaalaysaa laakiin ilaa aad xal u hesho xanuunka waxa keenaya ee inaad joojiso
inaad aniga taladii hesho inaad wixii aad kaga hortegi lahayd hesho intaas aad kaga badbaadi karisaan dawo laakiin hadda tale maanuba dhakhtarkan u baahanaya markay laf yar ku xanuunto jir yar ku xanuuno maqaar yar ku xanuuno il yar ku xanuunto ayaad aniga markaad dawoun soo qaadanaysaa mana ogid sababta xanuunkan keenaya iyo waxaad ula tacaalaysaa marka annagu waan ka duwanahay waxaan qofka u caawinaynaa si dabiiciya waxaan qofka u caawinaynaa inaan dhibaatadiisa tusno problem cases laftiisa horta inaan dib u tusno aan indhaha u saarna kulan aan horta dhibtaadu waa taasi ogow marka ugu horeysa kadib sideeba marka xalku goorma imanaya dhibkii marka qofkii loo tilmaamo xalku markaa imanaya inuu qofku wixii iska daayo dhibaatada uu keenayay inuu ku bedasho wax caafimaada waxaan dhibtii u keenayna xal markaa uu kaga badbaado yacniga xaaladan uu ku noolaa si uga horumarnaa dawo markaa kuma gaarsiinaysa hadafkaad u baahnayd dawo kama kaxaynaysa xanuunkii iyo problemkii mar walba ku hayay dad baa jira maalin walba madax xanuun dawo isticmaala maalin walba kiniin qaata iyagoo aan kiniin cunin aan fadhihi karin maxay tahay macnuhu markaa madaxii baa xanuunaya waxa weeye wuxuu leeyay kiniinkaasa madaxii qaboojiyay habeen walba haddaana kiniin cunin iimaa waa khalad waa falsafad khalad bada yaniga khaldan bada aaminsan tahay madax xanuunka waxyaalo badan buu ka yimaadaa biyahaaga oo jirka ka yaraaday ka timaadaa maxay ahayday calooshaada oo xaalada ama waxyaalaha ku jira aanay fiicnayn buu ka yimaadaa madax xanuunku hurdadaada xumaad buu ka yimaadaa marka haddaad mar walba adigoo waxaagii anastabiski bedelin haddaad tiraahdo yaniga kiniin unbaan cunayaa kiniinka waxba kuma soo wado marka dabcan waxa weeye hebalak way ka ballaarantahay intaa waa dawo dabiiciya waa cunno caafimaad oo dabiiciya waa cunno ku siinaysa wixii jirkaagu u baahan yahay oo dhan kuu kaafinaysa hadafkaaga inaad si fudud gaadho marka anigoo maanta waxaan idiin soo gudbinayaa saf soomaali ahaan aad uga faa'iidaysanaysaan oo aydan kuba hodmaynin yacniga dhibaato ka duwan yacniga dhibaatadaad aaminsan tihiin maalin walba iyo herbalife iyo saad u isticmaalaysaan anaa toos idinka caawinaya anaa idin siinaya sidii aad uga tanaasuli lahaydeen yacniga cunno xumada wax kasta yacniga jirka bini aadanku xanuun kastoo ku yimaada dhibaato kastoo ku timaada yacniga xaalad kastoo caafimaad oo iska kaa bedeshaa waxay ka bilaabantaa hab nololeedkaaga caafimaadka waxaad cunayso iyo waxaad cabayso ayay ka bilaabantaa sidaad u seexanayso sidaad usoo toosaysa ka bilaabantaa waa yacniga waa taarget laynoo tilmaamay oo laynoo soo sheegay ilaa yacniga nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu qofku si u seexdo inuu saa wax u cuno inuu dariiqa raaco haddii waxaasoo dhan aad samayso aad sida saxda ugu dhaqanto runtii noloshaadu way isbedelaysaa caafimaad badan nolol fara badan farxad leh wax kasta aad doonayso quruxdaada iyo lifestylekaaga aad ku noolaan kartaa haddii intaasi aanay jirin waxa weeye maalin walba xanuun iyo dawo iyo kiniin kama dhammaanaysid taasina waata dhibaatada badan ku keenaysaa saddex sanan xanuunsanayay oo calooshii xanuunaysay oo maalin walba dhakhtar tegayay aan dawadeeda waayay hadafkaygiina aan gaari waayay xataa xaalado fara badan shaqadaydii baan qabsan kari waayay waxaa dhaci karta shaqooyin intaan tago aan ka soo fadhiista haddana laba cisho markaan shaqeeya maalin saddexaad baan soo fadhiistaa waxaa jirta shaqadii ugu dambeysay aan ka fadhiistay markii aan shaqeynayay anigoo hal maalin soo shaqeeyay weliba half hour shaqeeyay inaan ka fadhiistay maxaa sababay xaaladaydii caafimaad baa dhibaato dareentay waxaa taagnaan kari waayey calooshii bay xanuuntay culayska ay usii batay waxaan dhibaatada ii keenaya ma garanay xataa cunooyinka waxay dhibaya maan garanayn taa waxaan doonan cunayay laakiin waxaan aaminsanaa inay cillad aniga igu jirta tahay ilaa dhakhtar kastoo aan taga dhakhaatiirtii baan la culloobay waxaan ka aaminsanaaday inaanay waxba ii haynin inay been ii sheegayaan inay madow ahaan iyo qof yacniga islaam ahaan ama laaji ahaan aanay waxba iigu qabanaynin iyagii baan nacdali jiray maalin walba laakiin dhibku iyaga may ahayn dhibku aniga ayuu ahaa waayo maal kasto ay baadhaan waxba igu waayo waxba igama helaan laakiin saan u noolahay ima weydinaya dhakhtarku ima odhanaya maxaad cuntaa maxaad cabtaa saad u nooshahay maxaad samaysaa intaa hadduu ii weydiiyey waxaa laga yaabaa xalkeedii inuu heli lahaa markaa ay u odhan lahaa waxay waxaa badel laakiin iguma daweynaya aniga cunto dhakhtarku nutrition iguma daweynaya waxay igu daweynayaa medicine marka anugu waxaa layga baahanyahay inaan anigu haddaba cunnadeeda hagaajisto qofka hadduu cuntadiisa hagaajisto weligii ma xanuunsanaya aniga garantiintaa ku siiyey weliba haddii aad herbalife balanced nutrition aad isticmaasho quraacdaadii cunto dheeli jiran kaaga bilaabato habeenkii ilaa maalintii aad balansigaaga cuntadaada waxa aan ku dhibayn iyo waxa ku dhibaya kale ogaato qada fiican cunto biyo badan maalintii cabto wax kasta way ku hagaagayaa jirkaaga ama dhiigaaga ama sonko ama maxay ahayday dhiigga cad iyo dhiigga casba mar walba iyo sonkortaadu sidii balansiga ahayd ay u socon lahayd saxda ahayd u shaqaynaysa bay wada shaqaynayaan marka taasaa keenaysa qofku inuu caafimaad helo iyo inuu xanuunsado dhiigkar baad ka cabanaysaa sonkor baad ka cabanaysaa maxayday xanuuno fara badan gastric baad ka cabanaysaa waxaasoo dhan waxaa keena how you eat waxaad cunayso mar walba waxaad tahay waxa adigu aad cunto ayaad tahay waa sababta yacniga aad u xanuunsanayso aad marnaba caafimaadayso taasaa markaa waxay ka dhalanaysaa ama inaad adigu caafimaadkaaga gacantaada ku samaysato ama inaad cudurkaaga gacantaada ku keensato markaan xanuunsaday intaas u dhan saddexda sanaedba daba ordayay dhakhtarka maxaa sameeyey qof beratara maxayda coach ah oo hebalife aan la kulmay
gurigiisan ugu yimi telefoon ba soo wacay waan u yimi waan weydiiyay xaaladiisa yaani xaalad waxay herba life tahay waan ka wareystay maxay markaa hore dooniyay laakiin macnaheedu wili aniga hadafkan dooniyay wuxuu ahaa inaan jirkeyga dhiso inaan lifestyle kayga wax ka bedelo cunna halkana jirkeyga bedelaysa joogtaba la igu yiri waan soo carray waan yimi waa la balamay marka maxaa sameeyay waxaan ku wari waxaan u baahanahay inaan jirkeyga dhiso xanuunkaygii waxaan ka aaminsanahay wili dhakhtarka iyo cunnada waxaa wili ma aaminsani markii aan bilaabay ee ay ii sheegeen yaniga inaan dhisi karo maxay ay ii sahlan tahay aan bilaabay xitaa cuntadii caafimaadkeedii iga sheekeeyeen waxaan markaa arkay inay xaaladaydii wax iska bedeshay saddexdii cishee ugu horreysay baan caafimaad degdega dareemay waxaan yidhi yaniga waa the best way waxaan waaba sidii aad u baahnayd coaching wii soo wacayay maaha cuna aad intaas ka qaatay aan iibsaday aan gurigayga la tegay laakiin wii soo wacayay maantii ugu horreysay wii soo wacay wuxuu igu yidhi maxaad maanta dareemaysaa waxaan ku wuri waxaan dareemayaa maxay ahayd gaajan yari dareemaya waxaan dareemayaa xanuun yaniga inuu iga soo dibcayo waxaan dareemayaa yaniga waxyaalo badan waan sheegay wixii oo dhan dabcan wuxuu mar walba ii sheegayay waxaa samay ana talaabadii baan raacayay waan sameynayay coachka lagu sheegaya waa taas isbeddel baan dareemay maalintii labaad maalintii saddexaad aniga ayaa resultigii markaa helay oo degdeg guriga aan u dareemay markaa maxaan ogaaday in waxaani muhiim ii tahay inaan sii wado oo ay ka duwan tahay inaan miruq aan dhisay iyo inaan jir dhisay waxaas ay ka duwan tahay inay ka miisaan weyn tahay inay macnaheedu tahay cunno dheeri jiran inay tahay cunno caafimaad inay tahay wax yacniga dawadii aan raadinay iga fiican wixii aan u socday iga wanaagsan markii hore waan soo socday waan sii isticmaalay saddexdii bilood ugu horreeyay dhakhtar dambe uma baahan niyadeeda dambena kuma fikirin dhakhtar dambe tago caafimaadkayga baa ii hagaagay calool xanuunkii baa ii hagaagay aan ka ladnaaday jirkaygii feed badan baa ka dhacay oo feedku markiis hore wuxuu ka yimaadaa cunno xumada maaha macnuhu feed soo kala toostay briyan no wax weeye waa isku dhici doontaa haddaad sii kala toostaa dhadaa isku toosi doontaa dhibaata weeyaan iska ilaali waxaan sii sameeyey aniga sportigaygi waa ii suurto gashay 80% si cun waxyaan jirkaygu baxnaa waan helay khadka aada u daciifaan malaynayaa aada ha looga raali noqdo waxa ii suurtagalay maxay ahayday inaan cuntadaydii dheeli tirnaato waxa ii suurtagalay inaan lifestylekaygii dambeaan eriniyay hadafkaygaan eriniyay goolkaygaan dooniyay waxyaalihii inaan gaaro tiina aan gaaro waa completeless waxa weeyaan waa nolol dhammaystiran ba ii noqotay yaniga caafimaadkaygii koo waxay noqotay lifestylekaygila waxay noqotay cunnadaydii waxaan dooniyay inay dhammaystirmaan ballaan inaan yeesho awal hore oo qofkawitad ballaan baan ku socday maan kala garanayn waxa i dhibaya waxaa laga yaabaa anigu xanuunsanaya calooshadu saliidda dhibsanaysa inaan saliiddii cunayo waxaa laga yaabaa calooshada iyadoo glutama ay dhibsanaysa inaan glutamka wixii ku jiray cunaya waxaa laga yaabaa anigoo lactoska dhibsanaya inaan wixii lactos ku jiray cunaya laakiin layaa ii sheegay ma garanayo dee anigu waan iska soconayaa waxa weeye u baahanahay qof igala taliya waxaan u baahanahay qof iga caawiya markaasaa darateed herbalife waxa weeye macnaheedu waa coaching waa qof ku siinaya yaniga habkaad u noolan lahayd cunnadaada ama jirkaaga ama lifestylekaaga aad ugu noolan lahayd inaad barato inuu kaa caawiyo inuu kuu tilmaamo inuu yacniga ku yidhaahdo sidaa samee su-aal markaad qabtid aad soo weydiinaysid aad contact la samaynaysid chaniska kale iyo nolosha kale iyo qaabka kale yacniga shirkadda u shaqaysay taana uu kaa siiyo macluumaadkeed haddaad tahay qof adigu doonaya xitaa inuu dad kale sii caawiyo qof dadahay doonaya isaguna opportunity-ga ka faa'idaysto waayo way leedahay chance bay leedahay the best opportunity of the world ayay leedahay oo ugu wanaagsan waa the best nutrition of the world waa the best opportunity of the world iyadana waa chaniska ugu wanaagsan maxaa taana markaad ku heli kartaa without coach ma samayn kartid haddii aanad qof coach haysan intaa ma heli kartid laakiin markaad coach haysato kow adiga iyo lifestylekaaga iyo cunnadaada iyo timekaaga iyo saad hawshaada u wadanayso marka xigta adigoo yacniga helaya chaniskii iyo qaabkii shirkadda iyo wixii aad markaa adigu hamigaaga ama riyadaada doonaysa saad u gaari lahayd adigoo qof kasta qofka dad kale caawinaya ad dad kale badbaadinaya noloshoodaada dad kale wax ka bedelaya waa hooyo gurigeeda joogta adad nolosheeda wax ka bedesho noloshaada way isbedelaysaa ducaay kuusoo tirinaysaa qof kasta weliba cuntadan isticmaali kara maaha yacniga qof miisaan kaliya dilaya maaha qof jirkiisa dhisaya maaha yacniga dad si gaara u isticmaalaya qof kasta u baahan ilmaha yare guriga jooga ee ciyaalka wuxuu u baahan yahay cunno dheeri tiran u helo cunno caafimaad u helo herbalaf wuu u baahan yahay u isticmaali karaa subaxii quraacdiisa waa muhiim inuu herbalaf isticmaalo maxay ahday qofka weyn sidoo kale gabadh iyo nin sidoo kale qof miisaan dhimaya qof miisaan kordhinaya qof xanuunsanaya qof kasta ayaa herbalaf u baahan oo isticmaalaya waxaa isticmaasha aniga hooyaday waxaa isticmaasha xaaskayga waxaa isticmaasha habareertay waxaa isticmaasha caruurteeda qof kasta oo faamilkayga ka mida ayaan ku bilaabay oo cunnadii bilaabay oo isticmaalay oo mid waliba xaaladiisii isbedeshay resultigiisii aan helay ka duwan sidii hore u noolaan jiray
ويعني قفك وين دريمي كراه رسالتي وهيلي كراه يعني قعنتوين بدن وحيار بدن بس استعمال استعمال لكن وحلاقي يا بنات رسالتي هيلين وحلاقي يا بنات سبورت دوني سمعتين بسمع صوت شركة قرستو حلاقي يا بنات رسالتي هيلين ما نقول بحلاقي ده شركة ما بدل ميو ما نقول بحلاقي يا سيدي ما تهاجنا هاي شركة ما بدل ميو ما نقول بسبورت ما سمعيا ما حد عاي سب بدل ميو وهاي شركة ما هاي معناه إنه سبورت كصباح dadka inta badan waxa ay aaminsan birta in jirka lagu soo saarayo jirku ka weyn intaas waxaad u baahan tahay inaad ay 80% waxaad u baahan tahay jirkaaga wuxuu baahan yahay markaas isbedelki heysa anigu waligii ban sporti soo sameeyay awl hore yaani ga markan wadankii jooga cunta dabiici ah heli jiray way ii fiicnayd oo waan heli jiray result degdeg ah laba wadan lug wanaagsan ban joognay xaqan laakiin markan inuu wixii dhama wada buusho ma aha cunta caafimaad ma aha wax dabiici ah ma aha wax sax ah waa wax yaani kimika weysan waa wax yaani dhibaateysan marka cuntaaba dareemaysa markiiba meel lagu dhufanayo si dareemaysa adigu imika cunayo direction bad hadana daaleysa ayo caajisaysa ayo ama active maqonayni marka waxaan doonaynaa inaan dadka ka soo saarno waxaan doonaynaa dadka caawin marka balaqsaas ay u shaqeysa say dadka noloshooda aad ku leeyahay waa nool isbeddelka nolosha lagu baahan yahay waa lagu weydiinayaa waa nolosha amaan ba ku leeyahay change your life change yourself waxa weeye yani waa physically waa mindset inaad yani ogaato physically waxa jirkaagu baahan physically waxa caafimaadkaaga cuntadaada ku jirta physically wixii aad yani doonaysaa inaad hadafkaaga han gaadho jir ahaaneed sad doonaysaa inaad gaadho waa qof walba lifestyle buu jecel yahay inuu sameeyo si buu jecel yahay inuu dhibisto laakiin haddii aanad marad iyo aad xidhanaysaa ama jirkaagi aanu ku qurux badnayn yani aanay ku soo baxaynin ama aanay jirkaagi ku faraxsanayn ama lifestylekaaga ama caafimaadkaaga ku qanacsanayn marka maran xidhanaya maxay ii sameynaysaa nothing waxa ii soo kordhinaysaa ma jirto waa inaad maradayda markaan xidho ay jirkeeda ka muuqataa waa inaan physically aan uga muuqdaa qof yacni healthy ah maradu ima qurxinaysa aniga marada qurxinaya marka taa haddaad aaminto waxa weeye waxa raadinaysaa the best way the best chance the bestie aad u raadin karta aad u samayn karta waxaad u baahnayd oo dhan intaasi waa Herbalife iyo faa'iidadeeda iyo waxyaalaha ay tarto coaching ahaan qofka yacni sidaan ugu sameyno marka dabcan haddii aad doonaysaan wax kale oo faahfaahin aad ogaataan aad Herbalife doonaysaan aad maanta noloshaada wax badan ka bedesho aad doonaysaan maanta inaad yacni caafimaadkaaga wax badan ka bedesho inaad dawo maanta iska deysaa haddaad doonayso qof dawo jecel ma jiro qof kasta wuxuu jecel yahay caafimaad inuu noolaado intaas oo dhan way ku haysaa waan kaa caawinaynaa haddaad miisaan kordhinayso haddaad miisaan dhimayso haddaad miisaan kordhinayso haddaad doonayso inaad si physically caafimaadkaaga ilaashato intaba waan kaa caawinaynaa diyaar baana ku ahay meel walba aad joogtid yeelkada ama Mareykan ku noolow ama Canada ku noolow ama Australia ku noolow ama Europe ku noolow meel walba aad joogto by network man kuwaad xiriiri karnaa by message baad soo diri kartaa oo ah hayada messenger waxaad soo diri kartaa whatsapp waxaad soo diri kartaa everything marka dabcan adigoo intaaba chaanis heli karayo coaching high staff Soomaali kugula hadlaya inaad wax badan raadi sabab ma baahnid aniga kaa caawinaya meel kasta aad joogtid iyo wax kasta aad u baahantahay inaad qabato marka dad baa jira waxay aaminsan yihiin Herbalife inay qaali tahay dadba waxay aaminsan yihiin Herbalife inay lacag badan yacni ku kacdo dadba waxay aaminsan yihiin waxyaabo noocaas ah waa laga yaabaa inaad nala la kulantay qofka yacni qaali ku kaaga iibinaya waa laga yaabaa inaad la kulantay qof yacni ka danaysanayo cuntada ka iibinaya laakiin aan coaching ku samaynaynin oo aan ku caawinaynin way jira dad badan oo saasa oo la yiraahdo waa sellers laakiin anagu sellers ma nihin waxaanu caawinaa sida saxda ah lagu talagalay qofka inaanu caawino waxaan kaa caawinaynaa ma jira maanta shirkad intaad wax ka soo iibsatay kaasoo daba hadlaysa ku soo weydiinaysa maxaad dareemaysaa dhakhtarkaagu yar haddaad tagto aad maanta dawo ka soo qaato adigu xaalkaagu oga hadduu dawo ku soo siiyo ilaa iyo 3-4 bilood maanta soo dhamaystay soo noqon kornea laakiin kuma soo wacayo maanta ka waran xaaladaada maxaad dareemaysaa caruurta ka waran maanta maxay dareemayaan hooyo ka waran maanta maxay dareemaysaa walaalo ka waran aabo ka waran qof ku soo wacaya ma jiro oo xaaladaada ama caafimaadkaaga ama faamiligaaga ka waraysanaya qofkaasina waa qof ilaa ku danaynaya mooyaane marka waqf jacelin faamilkiinu isbedelo waqf jacelin caafimaadkaagu isbedelo waqf jacelin risaltiyaasha waqf jacel yani kugu dabaxaya sidii aad isbedel u keeni lahayd anagu markaas saasaan u shaqeynaa waxaan ugu talagalnay qof walba sidii hadafkiisa u gaari lahaa Herbalife saasay ugu talagashay anagana saasaan lagu ka soo dhiibay oo aan markan risaltigeeda arkay aniguba aan isbedelkayga ku helay waa coaching qof isoo wacaya maalin walba aniguna sidii baan bartay maanta waxaan aaminaynaa dadkaygu u baahan yihiin inaad u wada baahan tihiin inaad intaba maanta ay muhiim idin tahay dadka ugu dhibaataysan adduunka waa idinka cunno xumad u dishay dadka ugu xanuunka badan waa idinka dadka aan maanta nolosha ku nooleen qurbaha nolosha saxda ahayd loo baxnaa waa idinka hadday tahay qaybta opportunity iyo shaqada iyo yacniga businesska aad baad ugu wada baahan tihiin maalin walba waxa laga yaabaa inaad shaqo la'aan ka cabanaysaan maalin walba waxa laga yaabaa inaad yacni leedahay maxaa sameeyaa dunida uu soo xidhmay riyadaydii ma gaari karo chaaniska waxa iga leh yurub marka rigima qof yaroo ku dhashay oo ku korun baa yeelan karaa anigu waan ugu weyn baan imi no way soo dhamaatay maanta adduunka chaanisyadu way farbadan yihiin intaaba haddaad doonaysa inaad ka faa'idaysato maanta hadafkaagii aad gaadho t physically iyo t ma garanaysaa businessba
diyaar baan ku ahay, anaa kaa caawinaya, waanad gaari kartaa, waanad noqon kartaa qofka aad doonayso, waanad gaari kartaa hadafkaaga, waad samaysan kartaa nolosha aad doonayso, adigoo maanta diyaar yacniga aan kugu nahay inaan kugu soo yacniga kaa caawino physically mentaliba aan kuu dhisno cilmigiina aan ku siino. Marka xagga qaaliga iyo herbalife waxa weeye qaali maaha, waxay ka dhigan tahay markaan ku leenahay yacniga cuntadu way jaban tahay. Waxaa ka mid a subaxii quraacda maxaad cuni jirtay, wixii aad cuni jirtay baad joojinaysaa, herbalife waad ku quraacanaysaa, habeenkii oo kale maxaad ku casin jirtay, waxyaalo kale iyo cunooyin kale lacag bay ku baxaysay, waad soo iibsan jirtay, laakiin maxaanu samaynay, herbalife waad ku bedelanaysaa, cuntadaadaad ka dhiganaysaa. Kii sportiga tegi jiray isaguna doonaya inuu jimi waxyaalaha sameeya sportiga waxaa jirkiisa yacniga dhiso, maxuu samayn jiray? Protiinaad buu soo iibsan jiray, waxyaalo badan buu suuq ka soo iibsan jiray. Intii baan kaa bedelaynaa, waxaan ku siinaynaa cunto kale oo si aad ku bedelato oo kaaga caafimaad badan oo kaaga wanaagsan. Marka waa yacnii waa wax ka jaban marka loo eego nolosha sidaad u nooshahay. Bishii waxaa laga yaabaa inaad 200 euro ama 200 dollar bishii ku noolaato, sida normaliga dadka normalka nolosha caadiga u nooli, ama 300 ama meelaha ku nool. Dad baa jira yacniga iyagoo inta badan naftooda waxba u quurin, bisha dhan ba jecel 100 euro ku noolaada ama 100 dollar ku noolaada. Marka kaasi isaga naftiisa dilaya waxa weeye yacniga waa dhibaato, waa nolol adag, waa survive. Marka nolosha qofkaasi uma wanaagsana, laakiin way adagtahay qofkaasi markaas inuu meel kale meel ka sarreysa loogu yeelo. Laakiin dadka normalka u nool sida aad u nooshihiin baad lacagtiina weliba way kasii jabnaanaysaa. adigoo caafimaadkaaga raadinaya, adigoo noloshaada wixii aad cunaysa yacniga sii hagaajinaya oo ay kaaga jaban tahay ayaad helaysaa. Maaha yacniga qofku inuu maganaysa ay qiimo badan wax ku iibsanayo. intii aad doonaysay maalintii cunadaada kusoo adeega jirtay, intii aad maalintii suuqa kaaga bixi jirtay, intii sometimes xisaab la-aan kaaga bixi jirtay, ayaa maanta si toosa oo xisaab oo yacniga wanaagsan oo qiimo dhimisa kugu imanaysa gurigaaga. cuntadii oo dheeri tiran oo wixii aad cunaysay wixii samaynaysaba aad garanayso, coach bilaashina kula socdo, aan lacag kaa qaadanayo, kaama qaadanaya lacag, kuma weydiinaya waxba. waxa weeye adigaaba marba kusoo wacaya, adigaan xaaladaada ku weydiinaya, adigaan energy kugu bixinaya. laakiin adduunka maanta qofka haddaad cunto coaching, waxaa jira dad yacniga personal coach ah oo cuntooyinka ka sameeya institute ka soo baxay, ama jaamacada ka soo baxay, sida qofka yacniga coaching ugu samayn lahayen ama cuntadiisa ay u dheeri tiri lahayen. lacag badan bay kaa qaadanayaan, saacad kasta wuu ku kosti garaynayaa. maxaa kale kuu dheer cunada soo iibsanaysiiyo suuqii iyo dukaankaagii baa kugu badan haddana. maanuu waxa la yaaba inaad cuno ku bixiso lacag, oo aan haddana wixii aad isu keento dhan haddana hadafkaaga inaad gaarin, ama wixii aad u baahnayd aanay kuu suurtagelin, ama karinteeda iyo hawsheeda iyo suuqeeda iyo kajadeeda iyo hawsheeda ay kugu adkaato. laakiin herbalife waa cunto fudud, subaxii baad ku quraacanaysaa, sheegaagaad qasanaysaa, waad baxaysaa duurkii, meeshaa kugu dhow baad cunto ka cuni kartaa dheeri tiran. haddaad rabto gurigaaga adagoo diyaarsaday waad qaadan kartaa, iskuulkaaga ama shaqadaada la tegi kartaa, galabtii oo kale markaad gaajootaad cabbi kartaa, sheegaagiya kuu diyaara, habeenkii oo kale markaad guriga joogta haddaa sometimes waysato cashadii ka waysato waad ku tuuranaysaa sheegaaga. waa wax iska diyaarsan, laakiin u baahan inaad balaankeeda fahanto, qofkii aad kooshka ay kaa caawinaya inaad si wacan hesho. markaasaad hadafkaagii iyo goolkaad u baahnayd iyo wixii aad doonaysiiyo sidaad jeclayd bay gaari kartaa, oo aad wax badanna kala ogaan kartaa. marka herbalife waxa weeye waa herbalife, waa best nutrition, waa balance nutrition, waa cunto dheeri tiran ku siinaysa waxaad u baahnayd, waa health nutrition. waxaana kugu saacidaysaa coach dheeraada, waxay kugu saacidaysaa inaad mentalina u fakarto oo maskaxdaadu wax badan ay barato. anigu maanta sidan maan ahayn, awal hore maan fakari jiray sidan, awal hore yacniga maan lahaan jirin yacniga aragtidan maanta aan sidan u fakariyo maan lahaan jirin. awal hore yacniga cunno xumaan yacniga ka caban jiray, waxaan ka caban jiray caafimaad darro, cunnada maan aqoonin waxa ii wanaagsan waxa ii xun, maan aqoonin yacniga businesska iyo nolosha iyo sida loo bedelayo. keliya waxaan aaminsanaa un inuu jaaniskaasi uu yahay mid marun iman doona, waxaan aaminsanaa un inaanan yacniga maanta yurub jaanis kulahayn, laakiin waxaan ogaaday maanta inaan kuleeyahay inaan maanta jaanis business heli karo, inaan noloshayda bedeli karo, inaan cuntadaydii iyo caafimaadkaygii bedelay. waxyaalahaasoo dhan ayaad baranaysaa. haddaad doonaysaa inaad cilmigaaga sii faa'idaystaan, igana maanta waan doonayaa soomaalida adduunka ku nool dhan, meel walba ay joogaan, everywhere, inaan caawiyo, inaan iscaawino, inaan one team noqono, inaan dad yacniga generationkayga soo socda, xitaa dadka mustaqbalka dambe caruurteena oo herbalife waa long term, maaha wax waqti dhow loogu talagalay. xitaa nolosha dambe generationkeena dambe iyo caruurihiina dambe soo koriya, xitaa inaan u sameyno way ay ku noolaan karaan, way ay noloshooda yacniga u dabari karaan, dhulkan ay ku noolnahay ay yacniga uga noolaan karaan sida saxda ah, sidii ay hadafkeedii himilo wanaagsan iyo nolol wanaagsan usii raadsan lahaayeen, sidii xitaa adiga qudhaado aada wax fiican caruurtaada ugu sababi lahayd. waxaa laga yaabaa shaqooyinka aad ku samaynaysid iyo waxyaalahan inaanay kuu suurtagelin inaad caruurtaada iskuul fiican geyso. laakiin herbalife haddaad businesskeeda samayso, waxaa laga yaabaa inaad waqtigaaga gaar u yeelato, inaad gurigaaga iyo faamilkaaga gaar u yeelato, waxaa laga yaabaa inaad ikam wanaagsan lacag fiican kusoo gasho, waxaa laga yaaba inaad reerkaaga ama faamilkaaga aad u samayso maxay heday mustaqbal wanaagsan.
meesha yani waxa dunyana u samayn karto laakiin intaas oo dhan waxaad ku heli kartaa by coaching qofku caawinaya si aad hadafkii u gaadho marka taana waxa ku heli karnaa inaga by community waxa dunyada guri walba ama maanta cunto xuma ka jirta ama Soomaalidiina qurbaha ku nool meel walba joogaane inay maanta cunadooda iyo gurigooda maanta herbal life gaadho inay helaan maanta nutrition daily training cunna caafimaad inay ka maarmaan medicine dambe inay isticmaalaan inay business wanaagsan helaan hooyooyinka shaqo la'aantu hayso way ka shaqayn karaan maaha kuma xidhna qof weyn iyo qof yar toona nin iyo gabar toona every person ayaa samayn kara oo shaqada iyo business kana yeeli kara marka intaas oo dhan waxaan diyaar u ahay inaan dhammaantiin isku wada xidhnaano team work waa wax lagu gaari karo waana chance ka aan herbalife ahaan uga faa'iideyn karna caalamka maanta dadkeena isugu wada caawin karno dadkeena isku wada gaarsiin karno qof walba hadafkiisa gaari karo iyadoo la isku duuban yahay marka waxaan doonan lahaa contact me ask me how isoo weydii I weydii yacniga waxaas oo dhan say u suurtageli lahaayeen diyaar baan ku ahay hays oranimo soomaaliga in yarba maanta baalkan wax kuu sheegi kara ay waan ku caawinayaa waan kuu sheegayaa waynu iscaawin karnaa waxbaan wada qabsan karnaa marka haddaad intaaba doonayso yaan lagaa waayin adiguna inaad su-aalahaysa weydiisa waayo su-aashu waa muhiim jawaab waafii ayaad iga heli doontaa insha allah aad baan ugu faraxsanahay contactigaaga inaad isoo weydiin doonto waxaan leeyahay dhammaantiina sii wada sheergaraya gaarsiiya dhammaan qof kastaba meeshu gaarsiin karo dadkiisa isagu uga faa'iidaystaana kale asxaabtaada waxaa laga yaaba adigu haddaana interest garayna inay dad kale sii interest garaynaya jiraan dad kale ka faa'iidaysanaya jiraan qof maanta jecel oo u ooman noloshiisa inuu bedelo caafimaadkiisa u ooman isbedelka iyo shaqada u ooman ayaa maanta laga yaabaa inuu arko taasaana markaa muhiima haddaad xitaa adiguna diyaar u tahayna let me know aad baan isalaamayaa waa mahadsantiin.